ciidamada booliska galbeed ee degmada Dharkeele ayaa waxay soo qabteen gaari nooha looga shakisanaa inuu geystay falal amni darro ah. Warkaas waxay noo hay wariyeena Maxamed Deeq Cali Ibrahim. Ciidamo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa maanta gacanta ku soo dhigay gaari nooha u dhaban balugu raad joogay kadib markii ciidamada booliska ay sameeyeen howlgalo ayaa lagu soo qabtay gaari nooha oo falal lidi ah ka geystay magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska galbeed Colonel Maxamed Daahir Cabdulle ayaa sheegay in ay daba joogeen gaarigani oo falal lidi ah ka geystay magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa sheegay in ay hadda socdaan baaritaano lagu xaqiijinayo gaarigani. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in war cad ay ka soo saari doonaan gaarigani. Walaal sida arkaysaanba baryahan waxaa jeeyay howlgallo ballaaran ay wadeen ciidamada amniga hay-adaha amniga ee gobolkan ka shaqeeya. Hawshaasoo ahayd derdergelinta iyo ka hortagyada falalka amni darrada ah. Hawshii aan wadnay baryahan waxaa soo kordho oo aad dareemaysaen adiguna sheegaysan oo weyday gaari ka geystay falal faldambiyeedyo dhimashada dhaawaca keenay. Waxaana anagu mas-uul ka nahay maanta nasiib wanaag waxaa lagu guuleystay in lasoo qabto gaari gaarigii noohada ahaa oo dadkaas iyo howlahaas inuu fuliyey aad iyo aad aan ugu hanweynayn. Gacanta lagu hayaa waxaan ku hayaa hay-adaha amniga baarista ka hor dhicmeyna wixii barnaamijka isaga ah iyo dadkii lagu qabtay iyo qaabkii ahaa iyo isagii waxaa soo bandhigi doonaa hay-adaha amniga. Laakiin waxaan idin cadeynaynaa gaarigaad arkaysaan oo meeshaas lagu hayo la daba joogay la soo qabtay in aan hawshiisii iyo shaqadiisii ay socoto. Kuwa kala dhumaalaysanaya ee ku dhex jirana sida loo qabanayo iyo sida looga daba jiro iyo sida gacanta birta ah oo aan loola daba joogo aan ku soo qaban doono. Marka waa mahadsantahay saxaafaddu. Gaarigaasu waxaan leenahay wuxuu ahaa gaari nin muwaadina lagu dilay. Gaariga ay ku qaraabanayaan nimanku oo noohada ah oo cad waa daba joognay. Marka dabagalkaasi baaristaankaasi ka hortagaasina waa wadnaa insha allahu tacaala. Waxay arki doonaan muwaadiniintu iyo dadka shacabkauna indhahooda waxay ku farxaan waxqabadka ay ciidankoodu iyo amnigoodu ay qabanayaanna waa la soo bandhigi doonaa insha allahu tacaala. Wixii dheeraaba faahfaahina dib baa lagasoo sheegayaa. Maya gaariga waa meel baa lagasoo bixiyey, waa la daba joogay guryaha tirsan meelaha ugu dhumaanaysan iyo qaabka u shaqeeyaana oo garanayna oo waa tababar baa loo leeyahay. Marka barnaamijka gaarigaas wuxuu yahay wuxuu ku salaysan yahay iyo wuxuu ku soo gabagabooba si toos ah u soo gudbinayna insha allah. Maxamed Deeq Cali Ibrahim, Royal TV, Muqdisho.